وجدت كورميرك رئيس الوزراء حكومة فدرال كالصومالية مدني حسن علي قير ومانت كوتاجي حرمت وجودي رجل لها الدفاع عضت كي يدلك الصوماليات أو يهبين يمالن وتاجيهن رئيس الوزراء حكومة فدرال كالصومالية مدني حسن علي قير هي مركو جاري حرونتا وزارة قاشان دقة وحاوسلان شرف قاتي عطب يكا ترسن عيدا كوحوق دالك الصوماليات وزيركا قاشان دقة تليها عيدا كباندولها يسراكيشا هو قانا ذاك لدوان عيدا كوحوق أيو رئيس الوزراء حكومة الصوماليا كلان كلا قاتي هولك وزارة الدفاع وحونا كل رجليي إن اللبن لابان دقالك يكول جران كو عادي استيدادين تديق الشعب كالصوماليات إسلام ركان أي ماليس كدقان وحكا استوى مرين هبابين أي وجيد كعيدا مدح بنان مصغماسو كلا الدنبين aan lugu shaqeyn dangaar ah ama qolo gaar ah ay ku shaqeysan kuwa wax leenaya iyo kuwa badbaadinaya waa inay kala dhaqan duwan yihiin haddii aad ku dhaqantaan dhaqanka kuwa wax leenaya oo kale waxaa la hubaa inaadan wax badbaadinaynin waa inaad kala duwanaataan kuwana waa in laga cararaawa kuwa wax leenaya kuwana waa in lagu soo cararaawa kuwa wax badbaadinaya إن كور ربا إن سوماليا كيف إذا ستفر سده هذا مستقبلك ودين عشرفه دي دين عخيرات با إن كور ربا ضدك سوماليا دين كرامة دو دل إلاليو يو حايز كسهر جيدا تاريخ دا قرب كلاكا كو إن لو شيغا إي أو ربا إن هويو إن كان لايان إن لايان عرورتين إن نغا ترتران تاريخ دين كواسو iyagoo caruurta ay dhaleen u dirsaday iskoolada dibadda ku yaala iyagoo aabayaalaha aan is soo qarin ka shaqaysta inay lacag ka sameeyaan ummadda Soomaalida inay baabiyaan ah calooshoodu shaqaystayaal ku qaraabta diin oo sheegta urur diimeed oo culimmadu dhaba ay noo sheegeen inaanay diin ka turjumin taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya jeneraal Daahir Aadan cilmi in dhaqarshi ayaa sheegay in qorshaha ciidanka xooga dalka uu yahay in sanad gudis ay isku furaan wadooyinka isku xira gobolada iyo magaalooyinka dalka kuwaas oo meelo yar oo kamid ah ay cadawga maleeshaadka argagixisada Al-Shabaab ku dhumaaleysanayaan isku sheegimayno ciidanka dhaqaalaha dalka ka soo baxa 160 wax ka badan anagu nagu baxa waxaad dareemaynaa marka mudan ra'iisul wasaare in do qaranka xilki naga saaraa ee waajibaadkii aad gudateen waxaana naga go'an sanadkan 2019ka inaan qabano wax weyn oo aad iyo aad u ballaaran oo isku furno wadooyinka magaalada dalka Soomaalida min Kismaayo ilaa iyo Galkacyo ilaa iyo Baydhabo ilaa Buurta dhaxan wasiirka gaashaan dhig ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa cadeeyay inay u taagan yihiin fulinta amarkii madaxda qaranka ahaa in guud ahaan dalka laga xoreeyo nabadiidka Al-Shabaab saar la socota go'aannadii adag iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo ahaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo la dhiso loona diyaar garoobo sidii dalka loo xoreyn lahaa runtii loogu xoreyn lahaa cadowga Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyr oo la hadlayay saraakiisha kala duwan ee ciidanka ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka looga baahan yahay inay la yimaadaan hadaf midaysan oo ka turjumaya tayadooda isagoo hoggaanada ciidanka faray inay ilaaliyaan mudnaanta ciidanka yaa dhiig ku bixiyay oo naftooda soo qaddimay marka la yiraahdo waa idinka kaliya wiilashaa iyo gabdhaha aa madaxda u tihiin oo furunta dagaalka jooga oo naftooda qadimaya mas-uuliyadda idinka saaran kuwiina saraakiisha oo garbuhooda gududan yihiin oo garaadaha waaweyn haysta oo halkan fadhiya wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahooda ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin mas-uuliyadda idinka saaran
مسؤوليتاس واحد تاي إذن كم مدح نمدوا إنه داع عدل إنك تاي هو جان نمدوا إنه داع عدل إنك تاي إيمان إلى ذيله إن هذا النبي جودك حيارنا سومالي واحد مرة يسا دريق كدوان دريق قهرة واحد وجه داع افتين كدوان استين قهرة واحد يستان مدح كدوان مدح قهرة waxa ka jira nidaam cusub oo dawladeed oo ka duwan tii hore waxaan ku amrayaa ama faraaya taliyaha anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas daba ra'iisul wasaaraha qeyr ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya isagoo warbixina ka dhageystay mas'uuliyiinta qaybaha wasaaradda Nasra Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho